qaxootiyo badan Ethiopian ayaa ku nool magaalooyinka Soomaaliland kuwaas oo shaqooyin kala duwan qabta halka qaar kalena ay suuqyada ka dawarsadaan ama ka toogsadaan Ethiopian badan qoomiyadda Oromada oo maanta telefishanka Homecable kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay soo dhaweeyeen doorashada ra'iisul wasaaraha cusub ee waddanka Ethiopia haweeneydan muddo 20 sano ayay ku nooleed magaalada Hargeysa meerad ganacsi ayay ku haysataa rajo weyn ayay gelisay doorashada ra'iisul wasaaraha cusub ee waddankaasi Ethiopia waxana ay sheegtay inay tahay xilliga ay dib ugu noqon lahaayeen dalkooda hooyo ayaan ugu magacayga Adam Gayu Jare waxaan nolosha Hargeysa 96 bishii 6 baan Hargeysa soo galay 22 sano bay dumaanay insha Allah imka waxaan rajaynayaa inaan waddanka ku soo noqdo ya waddankeena hadii xagaago imka waxay la doortay wan abiyo waa nin fiican nin waddanka si fiican u kumaya de waxa waddanka hadii aga joog qabiilnimada hadii laga baxo qabiilka la ma rabno in la qabiilka la xil la saaro ama la hagaajo qabiilka hadii la hagaajiyo aan waddanka inaan ku soo noqdo baan rabnaa adigu ma horamaatay mise qabiilada aniga jabaa ma kala saaro baan waxa ma jecla baan inaan kala saaro anaga inay yar baan ka soo weergaysa qabiil iyo qabiil laguma sheegi jirin aan Ethiopia markaan joogay anigu marka qabiil iyo qabiil ma yeelay laakiin Ethiopia waxaan jecelahay ina Ethiopia aan dhano lagu xukumo baan rabaa laakiin qabiilnimada ina la ilaaliyo xuquuqdooda qabiil kaste ina xuquuqdooda iyo waxay doonayaan wuxuu doonayaa ma tabannaan inaan noqdaan baan rabnaa dimuqraasi ina ku joogan Khadar Xasan Cali waxa uu la qabaa aragtida haweenayda hore waxaana u rajaynayaa isbeddel togan anoo firjiraan soo galay imika reerkiina way noqdeen anoo waxa rajaynayaa inaan noqdo maadaama walaalkeen xilka helay aanu ku faraxsanahay aad iyo aad xaggana waan ku salaamaynaa saan dee fikrad ahaan aanu qabno sidii hore inuu ka bedelo ayaan jecelnahay maxaa maadaama horumay yahay dee weliba nin dee tolka yahay wanaag baan ku filanaado in horumada madaxweyne noqotee imika faraxsan in horumada madaxweyne noqotee demka ah aad iyo aad tan hanuuneen ayaanu hanuuneen qaar ka mid ah dadkan ayaa markii hore Ethiopia uga soo cararay cadaadis lagu hayay laakiin hadda waxay naawilayaan inay helaan furfurnaan dhinaca xurriyadda taa anigu sidii waxaan cadaadis baan ka soo baxay oo waxyaabo badan baa jira markii hore oo cudurdi baa jira oo xagga siyaasadda noqoto xagga ganacsiga noqoto siyaasad baa ka jira meesha marka inankan la doortay oo Dr. Abiy Ahmed waa ninkan oo warka la doortay wax badan baa isbedelay waa markii koowaad waxaa la sii daayay internetka oo bla sab la xiray oo la adana sii daayay xataa waxaa jira qaar ku dhashay Soomaaliland kuna barbaaray laakiin ka warqaba xaaladda waddankooda xagana waxaan joogaa miga 18 sano waana ku dhashay wali Ethiopian maan arag luqadda hormudan oo ku hadlaa haddana imika xurbaan aan dalkay ku noqdo madaxweynahayga cusub inuu naag xayade laakiin asalahaan baad ka soo jeeday asalahaan Ethiopia ka soo jeeday qoomi dooramaya inay dal noqon doonayaa ana laciliyada Soomaaliland sanan ugu dhawayay wali wax dhibaato ah looma geysan farxad sad arintooda kala kula toognaa wali wax xuquuq iyo deen lagu dayn ma jirto farxad asagu la noqon ka shaqaysanaa oo naga biisana wanaag aan arkay cafaas iyo gamadan suu leeyahay de alxamdulillaah wallahi xilgaad aan helin la deewan Soomaaliland ma wada cilinna Hassan Suleiman Harun Hassan Galay telefishanka Home Cable magaalada Hargeysa